hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo gargaar ku wareejisay gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ku baaqday in la ilaaliyo doonyihii ay geeyeen maamulada Hirshabelle iyo Jubaland munaasabad kooban oo ka dhacday baqaarka hay'adda Sodma ayaa maanta gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxa uu shixnad raashin iyo dawo isugu jirta ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Hishimbir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubaland raashinkan ayaa gaaray 3000 oo tan sidoo kale waxa uu heliyay shixnad dawo ah waxaana hay'adda Sodma gargaarkan ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha ay sida baan u saameysay fatahaadaha iyo daadadka El Niño hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa xusid mudan in hore gobolka Gedo u gaarsiisay doonyo nooc dheereeya oo waqtigaas lagu talagalay in lagu samato bixiyo shacabka ku go'doomay fatahaadaha iyo daadadkaas gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarkan iyo qaybaha uu ka kooban yahay isagoo maamulada Jubaland iyo Hirshabelle ugu baaqay inay ilaaliyaan doonyihii loo dhiibay maadaama mar kale laga cabsi qabo in roobka guga uu sababo fatahaado iyo daadad madana gudoomiye soo dhawow waa ku faraxsanahay runtii inaa maanta adiga iyo wasiirka inaa maanta nagu soo booqateen baqaarka hay'adda Sodma waxaan rabnaa inaan raashin kugu wareejino raashinkaasoo gaaraya 3000 oo tan marka loo qaybo kiiskiisna waa 6666 kiish waxaan rajaynayaa haddii kiiskiis dadka loo siiyo waxay noqonaysaa ilaa 6666 qoys waa kaalmi kariya mudane gudoomiye ma noqonayso midkii ugu dambeeyey waan kugula dadaali doonaa wax kasta oo la heli karo dawo haddii la heli karo haddii shelter la heli karo waa ognahay dadku inay banaanka soo baxeen buundooyinkii oo aad u baahantid sida noo soo gudbisay waxyaabaha degdeg ahay oo gaadiidka degdeg ahay diyaarna waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan gobolka Gedo iyo Hirshabelle guud ahaan Jubaland waxaa ka dhacday fatahaad aad u xoogan waxaa laga geystay gurmad dooman aan ku geynay waxaan ka baqaynaa fatahaad kale inay timaado guga taasoo haddana nagu qasbi doonto mar kale inaan u diyaar garowno sidaa darteed waxaan rabnaa wixii hore aan u haysanay in noola ilaaliyo mudane gudoomiye waxaan kaa rabnaa adigana aan kuu sheegaynaa guud ahaan maamulka Jubaland aan u sheegaynaa guud ahaan maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa waxaan gacantayna ku geynay 44 doomood labadaas maamul goboleed gobolka Gedo waxaan ku taraynaa 17 doomood oo aan geynay guud ahaan 23 doomood ayaa waxaa la geeyay Jubaland magaalooyin kale kala geeyay waxay yihiin 6 waxaa la geeyay Doolow 5 waxaa la geeyay Luuq Buurdhoog waxaa la geeyay 2 Baardheere waxaa la geeyay 3 Kismaayo waxaa la geeyay 3 Afmado waxaa la geeyay 3 waxaan rabnaa in doomankaasi qacanta lagu hayo oo nolo kiib gareeyo dabcan waxaa qacanta ku hayo dowladda goboleedka ama hay'ada NGO-ba labadaba waxaan ka rabnaa in doomankaasi nolo kiib gareeyo maxaa yeelay waa u baahanahay waxaan iyadana rabnaa sidaas oo kalantood Hirshabelle oo iyadana la dadaami doono iyagana 12 doomood ayaa qacantooda jirto waxaa la geeyay magaalada Beledweyne waxaa waay waa 10 doomood magaalada Buuleburto waa 1 doon magaalada Jalaqsi waa 2 doon magaalada Jowhar waa 8 doon waxaan rabnaa 12-kaas iyagana in lahaa guud ahaan labada maamul goboleed maamul goboleedka Jubaland waa 23 maamul goboleedka Hirshabelle waa 12 waxaan rabnaa in doomankaasi ay si badqaba loo waxeeyo dadku waxaan ku naqaanaa in wixii hadday dhacaan loo maleyn inay wax kala toto hadhowta haddana mar kale ma rabna inaan diyaarad iyo intaa loo qaada aan dhahno aad iyo aad u mahadsantiin gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Hishimbir ayaa dhankiisa ka mahadceliyay gargaarkan isagoo ballan qaaday in mucaawinadan dadka lagu talagalay ay gaarsiin doonaan marka koowaad ilaahay baa mahadleh marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha hay-adda Sodma iyo maamulkiisa ayagoo hadda nagu wareejiyey raashin deeq ah waxaa kaloo aad uga mahadcelinayaa gudoomiyuhu inuu ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha oo markay masiibada u dareen meesha soo booqday ma ahayn intan keliya doomaa jira waa laga hadli doonaa asaga ka hadli doona gudoomiyuhu daawa jirta hore laygu wareejiyo taalla haddana sidaa gudoomiyuhu sheegay waxaana lagu wareejiyey 3000 oo tan oo gamadi ah
وراجي فربضان وحنا رجيني إن إن شاء الله إن نستاس نوغا حرينا إن غلاصي من دونان دادك باهيدة قبي وراجين كان لوغو تلقل إن لقارسيه دي لاي رادو آدي آد بانوغو مهدلنين وحنا ربا إن عدي إيوه إن كو قدومي راجين كاس دومو هوري قطاقين وحاكلون رجيني إن فتحات كلا لقا عبسي قباح وحلق قوقا أيضا أنا وحرجيني إن إن شاء الله إن دلال كده يحتر كده أي نلوا دي دونان وحاكلو يشيرو بندوين كيوانا قوقو قاي فيري ما هذا دي سينا سي إنتا لقا قار هاي إن بريج كوين لا ديسو تطقو أيو هلان إسو ساعدك آدن على حمد تيفي قشبه اللي مقدشو.